كلا تهاجمها هي إمامك مساجدك مركزك التوفيق علي دكتور علي محمد صالح إن شاء الله شو عيد ما تولي سنة هاي حركة سلام بك يا عبد الله ساك بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رب الله منا ومنكم سلام دتك إن لا دجال نوروي أمريكا ما دتكم ناي الى سبحانه وتعالى عماشي انا قوامي هنا يقبل تقبل الله منا منكم صالح الاعمال عيدكم مبارك الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذه يبانو السلام يا وان سو دوين يا داودياشا مغاي وا عبد الشكور محمد موسى ان وا مالين عيد جوي هير سرابانو كعيدني حالك وا هير سره سي هير سرابانو دي سلامينا او مغالده اوسلو وعيد بشا ان بشي رمضان بدات كسو دمهستين ان ما شاء الله سي في عنبا لو عيدي دد بدن با اسو ييمي ان وحن مره ورا سلاميا اهلكيغا غود اهان ملك سي جوغان وحن كلو سلاميا ان اصحابتيدا وحن كلو سلاميا ان غود اهان انتانو سنقانو ان دمانتد وحن لي عيد مبارك كل عام وانتم بخير ددك مسلمين تاع ددك سوماليدا غود اهان ملك سي جوغان وا سلاميا ان si gooban waxaan jecelahay haftooda inaan ka qayb galiyo salaanta ee maadaama ay farxad ay tahay oo ku soo dhaweeyo magacaaga saxmad ku jiraa jamac xaliyo adood cidda salaanta ah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh eid mubaarak kul aam wa antum bi khair waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhamaan ummada muslimiinta meel kasta oo joogana adduunka ka joogan waxaan leeyahay eid mubaarak eid al aafiya kul aam wa antum bi khair inta markaan ka tago waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto ayaan salaamayaa waxaan kala salaamayaa dhamaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa ayaan salaamayaa oo meel kasta oo joogan waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kala halka ka salaamayaa uga faa'iideysanayaa fursadan aan haysto arurtayda iyo reerkayga fursad aan gal jaamac iyo arurtayda oo lix aan magacayda halkan ka koobi karin aabahay dhamaan waan salaamayaa muslimiinta iyo saaxiibaday ugu horeeyay Xuseen اسمان دو حال كان تاجن عبد الحكيم إسماعيل أنا أبو سعيد كان كبرمان كا إن أبي هو هر سرا يا دمان ومدة أصله أردن شوكتا إن شاء الله بدون لكن هذه أضمن ما سنت هاي إن وهاي هاي وحنا شعري ممكن نكون سود ويوين بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وحسين عثمان حرسي وحن هل كان كسلامة يا دمان مسلمين تا جميعا خاصة الصومالية وحن لا كل عام وأنتم بخير عيدة عيدة ذي لهاي بس بشي برباقة نقول قارسيو وحق الله لك السلام يا هو يدي قالي خطرة ديرية أبتكي عبد ديرية هي دمان ولا الله ذي حاسكي عرور تيدا يا أصحاب تيدا دور محلة يا هاي كل عام وأنتم بخير هي دمان إهل كهل كان شوقة هي عيدي مقعيقي موقعي قبطة قانا هي تقهر عبد الهاب شانا قالي سكنا عيد مارك مان لي هذي كان عيد مارك مان كلي هذي أدون ما سنت هاي نحكي على هنا سوري عبد الحكيم بسم الله اللهم صل على محمد اني ابو مغاي عبد الحكيم اسماعيل ودغن مغالده اسلو ودك نوروي وحن هلكن كسلاميا دمان امه المسلمين تمام ميل كاستي جوغان وحن ليهي كو عيد عيد مبارك وحن سي غالا هلكن كسلاميا دمان انتي مقل انتي غرانيسا موقي غرانيسا انتي مغاي غرانيسا ددكان او شقينو اصحابتي دونا سو شيغي كرينين dhamaan xubnaha qoyskayga dhamaan meel kasta joogan aanan cidna magacaabin waxaan leeyahay dhamaantiin waa salaamantihiin ciid wanaagsan ku ciida ciida la caafiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad baan ku salaamnaa ciid mubaarak magacaaga saddex maad ku bilaabaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim allahu salla ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim magacaygu waa abukar maxamuud xasan أبوكر حسن محمد مركب السلام يا دمان إسلامك خاصة الصومالي ده أنا أقول هلا يا مجا عجود دجا يكن دعوة ده إن شاء الله توفيق إن شاء الله مثلك التوفيق مركز كتوفيق مركب وحلا عيد وراكسن عيد مبارك إن شاء الله أهل ملا ها دمان هلك وحنا كسلام يا أهلك وسلام يا دقل كوي كل فجر فوق فوقيني marka meel ay joogan ba ehelkiga dhamaantood waa salaamaya meelashii adduunka ka joogan ba xaasaska waa salaamaya hooyadayna waa salaamaya insha Allah iyo walaalahay ku joog Muqdisho ku nool marka waa ku baahsantiin insha Allah jasaaku ciid mubaarak jasaaku Allah qaribaad aad iyo aad baad umahsan tahay waxaan wali ku jirnaa salaamaha ciida
waxaan soo dhaweynayaa oday kale oo reer Oslaah magacaagu saxan baad ku bilaabi ana ku haynayda ha bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed ibraahin cilmi waxaan ka mid ahay odayaasha Oslo ciid mubaarak ciid mubaarak baan leeyahay dhamaan awalan wargeyska tog herer iyo qaybta saxafiyadda oo dhanba waxaan salaamayaa kale dadka islaamka jamiican waxaan leenahay ciid mubaarak gaar ahaan waxaan salaamayaa dalkii aan ka imiyay dadkiisa oo dhanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan salaamayaa kale gaar ahaan reerahaygii caruurtaydii ehelkaygii dhamaan intay garanaysay intaanay garanayn bay codkayga dhigaysay waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam inta bukhayr ilaahayna waxaan uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba in ilaahay nabadgelyo siiyo dhibta ay ku jirtana ilaahay ka saaro gaar ahaan dadka inta xanuunsanaysan ilaahay caafiyo kuwa xabsiga ku jira ilaahay ka saaro ilaahay kuwa abaarta haystana abaarta uu ka dulqaado ummaddan islaamkaana ilaahay awooddeedii soo celiyo kitaabka ilaahayna lagu haystana ilaahay inuu noo gargaaro isagaana lagu haystaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi aad iyo aad baad mahadsan tahay dadka qaar baa doona ma toga horba ku biiray waan caawinayaa saaxiibkay Cabdi Wahaab marka la ciid maarig baan leenahay salaamaha ciidan ku sii soconaynaa odayaal badan baa halkan taxan mid kasta baan ku soo dhaweynayaa magaciisa saddexan iyo inuu si kooban salaanta guud oo soo ururiyo waxaan salaamayaa dadka islaamka ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta dibadda joogta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay sidaad u ciiday ciid aad iyo aad u farxad badan ayaan ciiday oo aad iyo aad wanaagsan alxamdulilaahi rabbil caalamiin ehelkii iyo asxaabtii iyo caruurtii iyo cid walba waan salaamayaa waayahay soo dhawow magaca agosto xambaad ku bilaabay waxay ciidii hore kaaga duwan tahay ciidda salaamato bismillaahir raxmaan raxiim magacayga saddexna waxaa la yidhaahdaa baashe maxamuud jaamac wallaahi waa maalin farxadeed waa maalin ciid aad baan u faraxsanahay inaan ciidan ka qayb galo ama ku caafimaad qabno barwaaqo maasha allah maasha allah dee haddaan tiraahdo maanta oo dad ma dhammayshan karayo marka inta muhiimka waxaan salaamayaa caruurteeda caruurta si dhaleen caruur hablaayga oo la kala yiraahdo raxmed baashe maxamuud suleekha baashe maxamuud caruurta si dhaleen ilama maatuu halkeeneeda joogto la yiraahdo nuuraan aada u jeclahay nuura saacad cusmaan berbera walaashoo denmark joogta asxaab inta muuqeega iyo nina walaalnaa jooga isaguna saada yaa dhammaan karaya anaguna ku salaaminaa ciid mubaarak bismillah magacaygu waa jabaal xaashi xasan waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum wa saalixa acmaalikum dhammaanteen dadka muslimiinta guud ahaan gaar ahaan dadka soomaaliyeed iyo kulli halkan aanu joogno oo isla aan maaragtay in hadda aan salaadiida ay dhammaatay in ilaahay wax ka baryaa ciideeda inuu khayr iyo wanaag inugu gaarsiiyo ta waxaa filayaa inay dhammaan aanu faraxsanahay ciidan ciideeda waxay iga duwantay dabcan meeshii sanadkii hore halkan ku ciiday iyo maanta halkan ku ciiday oo kala duwan bisha inkastoo waqtigu nagu dheeraa iyadoo adana ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qaboojiyey oo roobab iyo qabow aan qorax lahayn uu dhowr iyo labaatankii saacadood uu runtii uu ilaahay nagaga qaboojiyey toga harar iyo heer sare oo duubaya runtii barnaamijkana waan waxaan leeyahay allah idin barakeeyo aad iyo aad baan ku salaamanaa ciid mubaarak baan ku leenahay salaamuhu waa inoo sii socon doonaan salaada jamici labaad baa galay mar labaad anaguna waxaan salaamayaa xaaskayga nuure muuse cilmi iyo caruurtayda waxaan kala salaamaya hooyadii xaala wasaraad oo hargeysa joogta iyo walaalahay dhammaantood oo iyaguna hargeeyay waddankii jooga waxaan si guud u salaamayaa asxaabta iyo ehelka Cabdi Wahaab dambe isagaan soo dhaweynaya imika waxaan halkan waxaan ku soo dhaweynayaa ay mikrofoon waa maasatay heer sare oo caawinayay haddeen imika waxaan ku soo dhaweynayaa maxamed nuur oo ah odayaasha magaalada ahna gudoomiyaha guddida gudoomiyaha jaaliyadda Itoobiya isaa maxamed ba ku soo dhaweyn horta salaamaha ciida waa dhowahay janagale halkan iyaad ka salaamaysaa maxamed nuur waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan ummadda reer soomaaliland meel kastay joogaan
ummada reer Norway meel ka sii joogan ummada reer Oslo daafaha caasimada dalka Norway meel ka sii kala joogan ayaan u dirayaa ciid mubaarak hambalyaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum heerhi iyo caruurti iyo kulli waa halka miyaad ku dareysaa waa ku dareeyaa way mudan tahay in aan tooyaan deelaysa salaamow waa maalin ciideed aadii la salaam way mudan tahay halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan umada reer Soomaaliland waxaan salaamayaa dawladda reer Soomaaliland iyo xisbiyada qaranka aan golayaasha baarlamaanka guurtida madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka aan dhamaan umada reer Soomaaliland markaas ay joogaanba waxa ugu horeeyaan salaamayaa horta saaxiibkay Maxamed Ibraahin halkan barbarkayga taagan salaamayaa oo saaxiibkay koobaad runtii aan odayaasha magaalada ee aan muddo dheer ka wada shaqeynaynaa aan dhammaan saaxiibada ee meelkiisa ay joogaan inta muuqayga iyo muuqaalkayga ba garanaysay codkayga waan salaamayaa waxaan salaamayaa family-geyga ay ugu horeyso murugadeeda Seynab Meelanayaabe iyo caruurteeda aan walaaladay oo ugu horeeyo aan Maxamed Kaayn Axmed aan wasiirka arrimaha gudaha aan walaalkay aan Cabdi Nuur Axmed aan Xuseen Nuur Axmed iyo dhammaan caayiladda reer Axmed Alxaq dalkasi kala joogaanba aan aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam antum bikhayr taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu aam antum bikhayr walaa sidoo kale ciid mubaarak taqabbal Allahu salaamaar horta magaciisa saddexan iyo cidda halanka salaamaysid waxa weeyaan guuleed kaayn xarad waxaan salaamayaa family-gayga dhamaan heriyo masar heriyo waxaan salaamayaa dhammaan family-gayga asxaabtii oo ugu horeeyaan dhammaan intii aan argeysa ku yaqaanay Soomaaliya kale meel walba dhammaan asxaabtii ku kala daasayna duunka waan salaamayaa dhammaantood waa ku ila socod oo salaamayaa ugu horeeyay family-gayga iyo family-gayga hooyadii ama iyo family-gayga dhan ciyaalkii haye waxaan leeyahay ciid mubaarak dowladka Soomaanta sida qorax weyn u ciidnay inta Soomaaliya isku timid maasha Allah sanad sadexii bii cusheen soo samaynayn dafaxada nagu xigtay Cabdullaah bii ciyaalkiisa ma salaamay aad iyo saaxiibkay heer saro naga duwayna aad waan salaamayaa maasatahay waad maas salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kullu aam wa antum bi khayr ciid mubaarak dhammaan ummada islaamku meel kasta ay dunida ka joogtaan leenahay oo waalidkay iyo dhammaan haye magacaygu waa Fadhiya Rashid Cabdullaahi waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen waxaan rajaynayaa inay haystaan ciid wanaagsan oo ciid farxad leh si gaar ah salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo hargeysa iyo dhammaan asxaabteyda iyo walaalahayga noorga joogaba khayr bay idiin rajaynayaa yan caad calayna wa calaykum bisaxa wal caafiya insha allah ciid gaara waxaan salaamayaa dhammaan kooxdii shams taciyaad ree nuuradiin iyo dhammaan ardaydii kale ee dacwayo dhammaan asxaabtii kale oo dhan iyo walaalahay faamilkii dhammaan dadkan ka yimi oo dhan aad uu salaamayaa isaga laftiisa iyo dhammaan macalimiintaydaba halkan waxa aan imaka ku qabtay oo igu yimid gudoomiyaha gudida rabaanahay soo rabaan tamaan rabaanta ee markaska tawfiiq waa Cabdicasiis Maxamed Nuur balaara Cabdicasiis Maxamed Nuur bitichor jamaal bay u yaqaanaha waxa islaamaga cusbada Cabdicasiis ma tuwaid halka salaam soo rabaan dhammaan ummada islaamka oo dhan baan halka ka salaamayaa gaar ahaan hooyaday Aamina Cismaan Xamdulle iyo dhammaan walaalahay iyo ehelkii qaraabadoo dhan kulli macal ciyaalkii xaaskii dhammaan xaaskaygii caruurteedii eheladii oo dhan intay garanaysa muuqayay magacayga waan salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak asxaabtaada aad bay u baahan tahay inuu soo qaban karin bay bismillaahir rahmaanir rahiim asxaabtaada waxaan leeyahay A to Z waan idin salaamayaa xabad soo qaban karin maayo haddaan midnimo soo qabtana dee ciid mubaarak baan ku leenahay ciid mubaarak taqabbal amiga saaxiib aamin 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 ciid mubaarak raxmaanir raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ahay aasha cabdi xuseen ayaan ahay waxaan salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta meelay joogaanba dhammaantood waxaan leeyahay
تقبل الله منكم تقبل الله منكم ومن على اعمال صالح ان شاء الله دمانت وحول السلام يا عروت ميل جوغان بدمانتود انغريسكا هرغيسا نوروي تركيغا دمان ميل ودا جوغان بااد بانو سلاي امه الاسلام كدمانتود ولاالو عيد مبارك بالله خبر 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 عيد مبارك عيد مبارك halkan yaan ka salaamayaa daadigan ka salaamayaa ciid mubaarak waxaan salaamayaa dhamaan horta markoo goreysa umada muslimiinta meel kasto ay joogan ee waxaan salaamayaa umada muslimiinta khaasatan umada reer Soomaaliland ee Soomaalida ah dhamaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair ee waxaan aad iyo aad u salaamayaa caruurtayda oo joogta ee badna ay halka kan joogan badna ay joogan Hargeysa Soomaaliland waxaan leeyahay aab ciid mubaarak waxaan la salaamayaa haajiyadaha عيد مبارك دمانتين ميل كستوى أجوكتان كل عام وأنتم بخير آدي أدبان فرح سنة هاي وان عيدنا صدن سقالي لا تنمع الموت بين نصوص ورني الحمد لله عيد بين نصف عام بين عيدنا ومدي بحلقة كان يسوكو تمي والا فرح سنة هاي واتدي دين تو ايران يسو قفك إسلام كي لابا تشيربو فرحا مركة وأفره هي مركة وإلهي لكل موه إن شاء الله ما أنتوا أنفرحسنا أفرادي وين قدر ما تي وحن رجينا نافر حد يلا بعد ما أنت إنه إلهي لكل ما إنه هنا إنه فرحنا أو مقرن سواكيل أنا كابال مرينا يا رمضان تا هذه أنا هذه أتبان كوس سلام يا شقوا ناكسن بعد هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا ما قاعد وحلا هذا إسماعيل هذا وحن سلام يا فاملي جاي جوردن ودن كيتشو جاي هرجيسة يا برعة وحن سلام يا مدحوينها موسى بيحي وحن سلام يا محان الاضي عرور طيدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحا نيمكا متان وقت من عرصة دهان متان هل كان متان ويهي ناني استدوا ومتان بليغ أنا وحن سلام يا دمان دادكا إسلام كوردن ملك سيشوغان إن كل عام أنت بخير. هي نحاول لنا هلك يا كسلام السعيد. دمان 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 ضد كسلام كوردن ملك استوى إيشوغان. كل عام أنت بخير بان ليه. ومالن عيدا ومالن فرحاد له إلهي سنة كاسنة كيسة. خير إيو عفوا ده نو قرسيو. آمين. خير كي يا كي كويس على بعير. نعم. Habon. Ya halka salaam isa. Hoi yo kulli bal. Salaam. Ayeyo. Abdi. Yo awo. Hibo. Hibo ya salaam isa. Ayeyo. Abdi. Ya kulli bal. Ya adera yo. Adera. Daman dadke islam. Idubari. ورسن ورسن يا دي ما عليه صدحان ورسن ان عبد الهاب يا سلام صح هويه ابا يا ابا كل يوم ها اي مبارك عليكم مغعي علي رشيد عبد الله حاجه وحاجه سلام يا حاجه وحاجه سلام يا دمان امه المسلمين تمال كسي جوغان ما حله يا كل عام وانتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال دمان أصحابتي فاميليجي لاهر قيساء ملك استرالي ملك استرالي ملك شوغان أدوية أدوان سلام يا محن لاي هاي عيد وناكسن عيد مبارك يا دمانكو حيث أفكال